waata halbaa la marinaa xanaana anagana leenahay soomaana waata xanaana markii loo eego heesaha calaacalka iyo daadiska iyo wadaniga kee kuugu badan xagaaga heesaha kuwe u badan calaacalka ola waa tahay dhankii kaalimaha suugaanta ayaynu weli kusii soconaynaa martida barnaamijku waa xanaan washington halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka soomaaliyeed dadka naga dhegeysanaya radio muqdishona weli waxaad la socotaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta qaybihiisii hore ha igu soo noqon waa buris haa ereyada waxaa iskale abaan cumar baarqab laxanka islaasiga musikana ustaa subxaaya ustaa subxaaya tuma waa musikista ugu badan heesahaga tuma subxaaya ustaadkeygi aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa waana salaameynaa ha igu soo noqon iyo markaan xanaan
عذا النقطة جيها صنقا عذا النعيم.